قدوميا حزبك معارض كاهي وطني أهنا مشرح مدحوني حزبك سي عبد الرحمن محمد عبد الله عرو وكسو قن مقالة نبروعي عرونتا قوبل كتوك دير أيها كدي مركي وشعب كمقالة سي صلاة دي صباح وكلتو كدي مثل جامع مقالة بروتو كدي مثل جامعي مقالة برعو صلاة دي صباح مضحضة وحادي يتيع عدوى إنه للهبة وين تقار لكن وحامي مينا ندريك شعبك يما غحيا شعبك يعني مادو وعنتضع عنا الله عنا oo dareenkooda dhageysto baan u imaa halkan oo waxa uu subaxnimadii hore ee shalay boqosho kala duwan ku soo gaala bixiyay seelada magaalada Burco iyo qaar ka mid ah xaafadaha dadka danyarta ay ku dhaqan yihiin markii musharaxu tagay seelada magaalada Burco ganacsatada iyo shacabkii ku sugnaa waqtigaasi waxay badiba u noqotay subax bilan oo gabi ahaanba uga duwan jawiyadii hore ay ku waabareysan jireen iyagoo ku qaabilay musharaxa xisbiga wadane Cabdiraxmaan Cirro waji furan iyo ereyo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan gudoomiyaha xisbiga ay u qushucsanaayeen barnaamijkiisa siyaasadeed ee uu xuquuq qabanayo dadka danta yar ay ka midka ahaayeen waana kuwan iyagoo soo dhaweynaya waftiga gudoomiyaha xisbiga wadane هيا عليكم السلام عليكم ان شاء الله ابو رمى ابو اسكو رمى السلام عليكم هيا سيلد وفي عندي هذا الوعي حلوه سيدي ايد بود وفي عين اهم اللي ما يفسد اهم اللي ما يفسد اه قولي لي مو جاي مو جاي سيلد سيلد مو جاي هيا صار ما سويت لك التغيير سعيد بر البيض والله هيا سويت لك ان شاء الله وين تاغيرين سعيد بر البيض والله سعيد بر البيض والله هيا ان شاء الله تت intaasi kadib musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee wadane cabdi raxmaan maxamed cabdillaahi cirro isagoo sii wata boqoshadiisa la xidhiidha uu kurgelida xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin shacabka ay hogaamin doonaan saddexda musharax ee uu ka midka yahay haddii talada dalka alle ku guuleeyo waxa uu ku tagay xaafadaha danyartu ay kaga dhaqan yihiin magaalada Burco isagoo guddoomiyo xaafad xaafad albaabka u garaacay shacabka xaafadaha danta yar ee magaalada Burco qaarkood riyo iyo dhalanteed ayaa imoodayeen judhayishoodu qabato musharaxa xisbiga wadane ee u urdaya hogaaminta dalka oo ilinta albaabka gurigooda taagan qaarkoodna waxay ku tiraabayeen ereyo ay ka mid ahaayeen waanu kula garab taagannahay cudud iyo codba maalinta doorashada ee 13 Noofambar waana kan jawigii shacabka xaafadaha danta yar ee magaalada Burco ay ku qaabileen guddoomiyaha xisbiga wadane marka ha guuleysto isagaana cod ka weyn xaafaduna xaqiisa un bay taageersatay gabigeedaba waxa ka mid ah musharaxiinta Soomaaliland oo dadka shacabiga weydiisanaya codkooda way hadda waxaan cod anigu doortaa dadka kale ma xukumi karnaa ani iyo odaygaygu laba cod laba kaar baan haysanaa waan kugu caawinaynaa mushaahid ilaahay ku saafiyo ku duceynaynaa insha Allah ilaahay baa caafimaadka bixiya waddanka hadda wax badan baad naftaadi baad u hurtay insha Allah abaalkaagana waad heli haddaad sii noolaato ii subaxnimo insha Allah tacaala wax nagu soo kalahay musharaxii madaxweynaha xisbiga wadani aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna waa mucjiso waa kow dadkii dayarta ahaa iyo dadkii masaakiinta qof cudoon oo dhex maraya soo saw soconay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna daanaha culimadana waan ku ducaynaa insha Allah tacaala inuu noqoto mid soo baxa oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala magaranaysa dalka iyo dadku ay ku reeyaan ayaanu kugu ducaynaynaa insha Allah tacaala aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa aad baan kugu faraxsanahay dadweynahan waxaan leeyahay dee waa arkaysaan insha Allah tacaala dee suu soconayo iyo suu magaranaysa u maraayo iyo waqtiga uu soconayo waa arkaysaan wixii idinka doonayaa waa cod codkaasna Ilaahay subxaanahu wa ta'ala Ilaahay naga dhigo mid naga khasaara kii lagu guuleysto Allah naga dhigo subxaana rabbika rabbisana waxaad dariyahan maqleysay eedeymaha waxa sar yar haa toona lahayn oo xisbiga kulmiye ka soo yeelayay oo ahaa in telefoon lagu la hadlo shacabiga Soomaaliland haddii ay suurto gelayso waxaan jeclaan lahaa in albaab kasta oo reer Soomaaliland aan garaaco codkana weydiisto magaalada Burco waxay suurto gashay aqal ka mid ah inaan garaaco albaabada anigoo weydiisanaya codkooda waxaana shacabiga reer Soomaaliland ka codsanaya dhammaantood inay siiyaan codkooda taageeraana isbeddelka iyo kacdoonka shacabka inay sameeyaan
سيكا ستا تيوا مركو غور ريسي مشرح حزبية دالكا سمالنا سبح نموهر او ترمادو سيدي او غرغر او غكور غير لها حالات الشعب كدالكو اي كسو غيهين سيدو كلانا واكو اغب هقا منتا سمالة دارين تاني مركا لغا يمادو هقا منتا سوبانا ايدا يونو تيدي نبيغان سوبانا نحريسي نبتغلية كوركي اسا هاتي ايا وقتيجي اصحابتا او مرضي مسلمين تو غرغر او غاري چلين شعب كمسلمين تا خضر عيسا ديرا ساب تيفي مغالا دا برو اي حرون تا قوبل كتوغرير